وفتيو هو قامنا يا قاسم عقودة وسرد عدالة الصومالي لان كام أحمد عبد الرحمن وشدد السعودة الكود وهيدو كورجريدة يا كورميريدة وحها عدالة قبلة الصومالي لان يا قلب تسد ديرن لوجو سود ويا قلبت كم قالة عرجابو وحنا وفتي قاسي سود وين تودك قيقة تي سود ويا المدح دقمد هوين يدد وين كلا وقرينا وحال كاسي كهلاي يسود وها وسرد عدالة داي قبل كسناك وحنا لكو سود وين نمر لبعض يمرس تحاد با قبل كسود ويننا وفتي قبلان و هو قامنا يودي تشيغ وسارد عدالة جمهورد سوماليلان و حدا نقصو قاري قبل كساناك و هولا كورمير شاقونا ويمي ان مستر تام احمد عبد الرحمن امي كان وحا كسود وين يا وحان لايه قبل كاقي وي دقمدا دي وي دل كاقي وي كسود وي دات كاقي وي فالي السيدو كلينا وحا الكاسي هذا لسود وين كسود جيد يا حبنا يسوكو جيرا مسوليين مدح دقامي دي يا قون يهن عانو هالك كسود وين يا قاسمها عدالة دا جمهورية دا سومالي لان iyo ofti ballaaran uu hoggaaminayo waanu ku soo dhaweeyneena maxamed gobolkana waanu ku soo dhaweeyneena iyo degmooyinkiisaba oo bil aan halkan waxaan ku soo dhaweeyneena agaasimaha wasaaradda cadaaladda master jaamac ahmed abdi oo isii gacmo furan baan ku soo dhaweeyneena waa gobolkaagi waanu ku sugeynay aan joognaa taxanan waxaan soo dhaweeyney dhigiga cadaaladda somaliland waxaan ku soo dhaweeyay halkan hawlo shaqo u yimid wafdi ballaaran oo hoggaaminayo waxaan soo dhaweeyneynaa agaasimaha cadaaladda jaamac axmed cabdi oo aanu gobolka ceer gaabo ku soo dhaweeyneyno aad iyo aad baan u soo dhaweeyneynaa halkan waxaan ku soo dhaweeyneynaa agaasimaha cadaaladda somaliland jaamac axmed cabdiraxmaan munaasabaddan aanu isugu soo baxnay waxay tahay soo dhaweynta agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland jaamac axmed cabdiraxmaan waxaanu halkan u mareynay oo ila socday wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay wasaaradda tiim wasaaradda ka mid ah iyo hay'adda UNICEF tiim ka mid ah waxaanu u soconay kormeerkii wasaaradda cadaaladda ku sameyn jirtay xabsiyada waddanka iyo saldhigyada iyo kormeer guud oo baad cadaaladda oo dhan aanu ku soo maray gobolada intiisii badnayd gobolka saaxil baanu ka soo bilownay togdheer baanu ku xijinay maantana gobolka sool baanu soo maray oo aan xalay u hoyanay iminkana gobolkii sanaag baanu soo galay marka shaqadaas aanu u soconaa kulli gobolka odayaal waynu wada joogi doonaa wax badan baynu ka sheekaysan doonaa muddo badan baana gobolka iman marka waynu wada sheekaysan doonaa way iska xaal wareysan doonaa muhiimadda iyadu laakiin waxay ahayd in aanu bal cadaaladda gobolka iyo sida ay u shaqeyso aanu xogogaal u noqono oo aan nalooga waramin iyo wacyiga guud ee gobolku ku sugan yahay ama gobollada aanu soo mareyba ku sugnaayeen heer cadaaladeed inaanu xogogaal u noqono oo aan nalooga waramin taanu u soconay intaasi kadibna agaasimaha iyo waftigii socdaalkiisan ku wehelinayay waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceergaabo cabdiraxmaan axmed ilsir star tv magaalada ceergaabo